mudanayaal dhamaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi waxaan halkan mahadnaq ugu soo jeedinayaa runtii degudidii arrintan xeroosaadka muddada badan fidhiday ee soo naaqashisay ee waqtiga badan qaatay. Waan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii muhiim ah gol ahaan horta inaynu fahanno xeroosaadkani macnihiisu waxa weeyaan dee gudaheena inakaas ku dhaqayna wixii golaha ka baxsay shaqal kuma lihi, laakiin wixii aynu gudaheena iska dhaqaynay ee inoo kala dhexeeyey ee xeer inoo noqon lahaa aynu kala dabri lahaa. Saa daraaddeed in aynu aada uga fiirsanno oo aynu qodobqoda u dul istaagno si aynu shiliintii qodaxdaba uga gurno oo ay u noqoto wax dhaxalgal ah aynu waqti qaadanno, runtii waa soo jeedin lahaa. Anigu maadaama hadda labadii cisho ugu dambeysay la akhrisanayay, kow waxa aan runtii aan soo qaadanayaa qodobka lixaad oo ka hadlaya qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadii isku xigeen. Faqradiisa lixaad waxay qeexaysaa haddii guddoomiye iyo ku-xigeenka ama kalabaad uu jagada bannaanaatay iclaamiyo inuu sharaxan yahay, waa inuu iska casilaa xilka guddoomi ku-xigeen koowaad ama guddoomi ku-xigeenka labaad ee goluhuna ka aqbalaa, isla markaana waxa golaha guddoominaya mudanaha guud adweyn ee aan ahayn musharaxa. Habka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa loo kala horreysiinayaa sida ay magacyadoodu u kala horreeyaan. Haddii ay isla qaadeen inay magacyada si u kala horreeyaan loo kala horreysiinayo, waxaan qaadanaynaa baataashadii af Soomaaliga magacyadeeda, mise alfabeti kale Ingiriiskan qaadanaynaa, halka waana ku caddaatay. Oo matalan baataashadii Soomaaliga dee ee kuma jirto, Ingiriisina ee ba ku jirta. Magacyada waxaa laga Axmed iyo Cabd iyo inuu Axmed ku jiraa suurtagal ah. Markaan waxaa soo jeedin lahaa inay Ingiriis ay qaadano ku caddaato oo si aanay hadhow tan mar dambe u iman inay habka af Ingiriisi af albeetika Ingiriiska aynu qaadano. Soo qodob. Qodobka tobanaad ay qeexaya xilwaayidda guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Halkan gudaha waxay soo jeedisay in guddoomiyaha uu xilka ku waayi karo tuted oo u dhigata 5 iyo 10 mudane, ku-xigeenadiisna siyaasi la mida baa la keenay iyadana in laga dhigo. Dastuurkeena qaranku qodobka 6-9aad wuxuu qeexayaa in madaxweynaha maamus kaxiyuumta marka lagu sameynayo uu ku cod aqlibad ah amba absolute majority ah uu ku waayi karo. Dunida baarlamaanada markaad eegtid, Ingiriiska eeg, Kamareenkaga eeg, Kiina inagu dhow eeg, speakerku wuxuu ku waayi karaa simple majority ayuu ku waayi karaa xilka amba codka laga qaaday marka codeynta la tirinayo, marka dee habka codeynta u dhacayso simple majority codka laga qaadi karaa. Inaguna dunida ka mid nahay, miyaad ka tifadilantii madaxweynaha qaranka oo absolute majority xilka laga qaadi karayo? Dunida kale baarlamaanka ma ka fadilantii? Maxaa halkan tuuter loogu soo qoray? Anigu waxaan soo jeedin lahaa in absolute majority laga qaado shirgudoonka codeynta laga qaado oo qodobka halkaa tuuterka laga saaro oo absolute majority laga qaado laga dhigo si golaha uu noqdo golo la isku wada hal dee muxuu ahaayee doodihiisu la wada dhegeysan karo. Qodobka 16aad oo qeexaya ka xaadiridda fadhiyada golaha. Mudanayaal, waxaan ognahay waajibaad qaran baana saaran, waxaan xilka u qaaday inaan ummad u shaqeyno. Waxa waajib nagu ah inaynu xilka si hagar la'aan u gudano oo saacadaha shaqada aynu soo xaadirno oo mudane kasta waqtigiisa sharciga ah uu qaato. Matalan hadda qodobka 16aad faqradiisa labaad waxay qeexaysaa saacadaha shaqada ee golaha wakiiladu waxay noqonayaan
سيدي الصبح نبو إلا يلا بدأ يتبنك لم يتبنك دور نبو قلبك فقد سلا قلبك فرد أفراد وحكو قيحة حيروساتك وقتك الصحيح وراغا حاضر سكوا سيدي دا إلا سيدي ديشان أفرد islaq qodobka faqradiisa sideedaad waxa ku qeexan fadhigu wuxuu bilaabmayaa 9 subaxnimo hadaba maadaama in islaq qirsanahay in ummaday uu shaqeyno hoggaan ku shaqeyno hadiiba ay shaqadeenu bilaabmayso 9 subaxnimo 12 kale in ka calaararno qarak ma 3 saacadood baan u shaqeynaa dunida 8 saacadood baan golaha shaqeeyaa baarlamaanka kiin ee ugu dambeeyay 12 saacadood baan waqtiga qaar la gaadhay marka aan waxa soo jeedin laha qodobka faqrada 4aad in wax ka beddel lagu sameeyo halkaas 8 ay ku qoran tahay in mudanayaashu soo haadiraan 7 subaxnimo 7 iyo 5 iyo 4 tan haadir isku socdo 8 inta shaqada noo bilaabanto ayaan soo jeedin laha isla qodobka faqradii 10aad hadda walaalka xasan laabsaalax ka hadlay waxay qeexaysaa hadunu hadii mudanuhu cudur daar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho oo xiriir ah ama teelteel ah 3 maalmood gudahood waxa laga jarayaa gunfadhiyeedkii baalin kasta oo uu muqnaado anu halka gunfadhiyeedka waxaan ku bedeli lahaa mushaarkiisa waa in laga jaraa waliba 100% 3 laga jaraa aan soo jeedin lahayn waxa uu soo noqonaya qodobka 9 iyo 6 ayaa ana kanaan hay 9 6 baa igu qoran qodobkaasi wuxuu qeexayaa wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada mudanaya waxaan ogsoonahay inuu goluhu yeelan doono gudiyaa halkana waxa ku qeexan xeer hoosaadka laba waxa ku qoran 4 qodob qodob waxaan la qabaa xilli baan ku cadeeyay oo haddii aad eegtaan qodobka wax ka beddelka xeer hoosaadka 1 iyo 2 iyo qodobka 4aad waa su contradiction isku hor imanaya aan waxa soo jeedin lahaa ila gudig xeer hoosaadka ugu xigolaha lagu hagay waxa naga wada dhexeeyay weeyaan in gudi hoos gudida joogtada oo kaliya awood loo siiyo inay wax ka beddelka soo jeediso kama fidan 6 xildhibaanada kale marka taa waxaan la qabaa soo jeedintii hore ahayd in qodobka 1 iyo 2 laga saaro wax ka beddelka xeer hoosaadka lagu daayo in golaweynuhu 1/3 uu soo jeedin karo ugu dambeyn waxa ku soo urun lahaa golu baan jecelahay aan soo jeeday in lagu soo daro xeerosaadkeena miisaanad buu leeyahay miisaanada qaranka waxaan ognahay in la diyaariyo golayaashu diyaariyaan wasaaradda maaliyadda diyaariso la soo hufo la soo kala haadiyo boorasta sharci ay marto anu waxaan soo jeedin lahaa miisaaniyadda golaha wakiiladu waa inay xeerosaadkeena ku caddaataa qodobna noqotaa habka loo diyaarinayo sida loo raacayo iyo xisaabta ku jirta seenu bri ka maalin goluhu laftigiisu iskula xisaabtamo waxaan kaloo soo jeedinayaa qodobka 4 iyo 7aad ee habka qodobka 5 iyo 7aad ee shuruudaha magacaabista xukayaha iyo ku-xigeenka xukayaha guud ee halka inagu qoran ee markii dhowmadoomi gudoomi aad tirid dig baan u soo sheegay xeer gudida joogtada ka soo naaqashaysa in lagu soo daro xeer hoosaadkeena shuruudaha hadda inagu qoran ee faraha badan ee ay ka mid tahay in qofka xukayaha guud noqonaya taa golaha muddo shaqaalis ka tirsanaa 5 sano ugu dambeysa haddii xukaye kasta oo la magacaabay dusha laga keeno oo uu shaqadii suu la qabsanaya ambaba talem xukayaasha la magacaabay ee qaar barnaanka laga qaatay ay noqdaan haddaani shaqadii iyo goolihii iyo habsocodkiisii aanu qof fahansanayn
taana waxaan oran lahaa qodobka 54-aad aynu sidiisa u soo qaadan oo qofka xogayaa guud noqon doona ee aanu banaanka ka imane uu noqdaa qof ka tirsan shaqaale weynaha golaha oo aqoontii iyo khibraddii iyo waayo-aragnimadii uu soo dhaxlay golaha ku hayi kara. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.